qarax xoogan ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Al Mukarrama. Waxgaradkii odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ka tacsiyeeyay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Bariire. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay dib ugu soo celiyaan maxbuus ka soo baxsaday dowlad goboleedka Galmudug, qaxootiga Yemen ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka cabanaya xaalado culus. Xarun ganacsi oo cusub oo laga furay magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo qodobada kale ee warka Great Britain ee ciyaaraha iyo warka caalamka daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warka Royal TV. Warkaas idin la socodsiinaya wariyaheena Maxamed Yuusuf Kulane, balse marka hore qadar adeega bulshada.